وحنهاي وهديقة جوسية دا وحنهاي وندم علنكا وحنهاي وهديقة جوسية دا وحنهاي وندم علنكا واجي بريبا أو بحلقا وراب شو واجي بريبا أو بحلقا وراب شو وحنكو ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا وحنبار واجف كيس وحنبار واجف كيسا وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويعن مينو وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويعن مينو. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومع العول أودكو سودو ويني مادتي بيولوجيكا aan waxa aynu soo dhiganeynay xawtiyadan dambe form 3 oo aynu dhiganeynay cutubka 4aad farqadihiisa kala hooseeya waxaynu soo dhiganay feeding breathing waxa kala aynu bilaabi doonaa imika oo waxa kala soo dhiganay reproduction key waxaynu bilaabi doonaa reproduction ka qayb inooga dhiman iyo growth key iyo and movement key iyo sensitivity key wa karakteristikiski ama astaamihi noolaha u lahaa qaybtii ino harsanayd cutubkeena 10 ka maanta aynu dhiganeynaa waxa weey 10 ka shanaad ee cutubka 4aad ee form 3 la socod wanaagsan sida ay nooga muuqata slide ka ama shaashada wa cutubki 4aad characteristics of living organisms lesson 5 waxaynu soo dhiganeynay reproduction oo aynu soo dhiganay sexual reproduction waxaynu imka dhiganaynaa asexual reproduction taranka jinsi laawe oo aad buugiina ka heli doontaan page ama bogga 182 asexual means waa without sex waa taran aanu baahnayn lab iyo dhidig and this method of reproduction does not involve gametes. Hab kan taran uma baahna ama kuma lug laha ugaxaan lab iyo dhidiga. In single-celled protista or in bacteria, unukeliyoodlaha sida protistaha, protiswaha iyo kamid ka yihiin algae-ga unukeliyoodlaha or in bacteria iyo bacteria-da the cell simply divides into two. Unuk ayaa u qaybsama laba qaybood. Unug unbaa u qaybsamaya laba unug and each new cell becomes an independent organism unug kastoo soo baxana wuxuu noqonayaa noole madax bannaan oo dhameystiran hal unug marka uu laba unug noqdo hab taranna ay tahay this is called binary fission ayaa loo yaqaanaa habka waxa loo yaqaanaa binary fission waa dambalmis laba isleeg unugu kala go'ay kadibna labada unug ee soo baxay waxay noqonayaan laba noole oo unugii ay ka yimaadeen lamida waana hab taran hadii labada unug ee soo baxaya ay kala weynaadaan ma noqonayso binary fission in more complex organisms part of the body may grow and develop into a separate individual nooleyaasha waaweyn waxaa laga yaabaa qayb ka mid ah jirka noolaha weyn uu leeyahay oo unugyo badan ka kooban ayaa u koreysa oo u kobcaysa oo noqonaysa noole gaar ah oo dhameystiran. For example, a small piece of stem planted qurub yar oo ka mid ah jirid geed oo la beeray in the soil lagu beeray ciidda ama carradu may form roots waxay samaysanaysaa xidido and grow into a complete plant waxaana noqonaysaa geed dhameystiran taas markaa waxay noo sheegaysaa noolayaasha unugyada badan leh habkooga asexual reproduction qayb ka mid ah noolaha ayaa laga soo goynayaa sida geed ayaa laan laga soo geynayaa oo la beeraya
jirid baa laga soo goynayaa qayb ka mid ah oo la beeraya, xidid baa laga soo goynayaa oo la beeraya. Kadibna qaybta la beeray waxay noqon doontaa geedkii laga soo gooyay geed la mid ah oo dhammaystiran. Habka taran waxaa la yaqaanaa asexual reproduction, taranka jinsi laawe oo aan u baahnayn lab iyo dhidig. Halkan waxaa inoo yaala sawir. Waa ameeba. Asexual reproduction in ameeba waa noole unugkaliyoodle ah oo ah protozoa. Number one, waxay noqonayaan parental divides, unugga koowaad uu qaybsamaya. The nucleus divides. Sawirka labaad waxaa ku muuqata bu'dii oo laba u qaybsantay. 3. Cytoplasm divides. Cytoplasmkii oo qaybsamay ayaa inoo qoran sawirka saddexaad. Sawirka afraad waxay inoo qoran 2 daughter cells, laba unug oo yaryar oo cusub oo soo baxay bay inoo qoran. Labada yare unuga soo baxay waxay ka yimaadeen unuga number 1. Labada unug waxay la mid yihiin unuggii ay ka yimaadeen ayay labadooduba la mid yihiin. Waana hab taran. Mid kastaana sidii kaa saraba uu tarmay si lamida ayuunbuu si tarmi doonaa. Marka wax ay u baahan yihiin oo lab iyo dhidig ahi ma jiraan. In yar aynu eegna sabuuradda. Suppose ka soo qaad inay tani tahay bakteriya. Bakteriyadii waxay leedahay nucleoid ama DNA dhex sabaynaysa cytoplasmka. Bakteriyada aynu sawirnay. Suppose this is a bacterium. Waa xabad bakteeriya. Okay. Marka ay tarmayso bakteeriyadu sida ay u tarmaysay ameebada si lamida ayuunba u tarmaysaa. Kadibna xabadan bakteeriya ay noo sawiran ayuunba noqonaysaa laba bakteeriya oo ku dhacaya cell division. Kadibna labada uniga soo baxay waxay leegyihiin oo ay la mid yihiin unugii ay ka yimaadeen. Habkan waxaa loo yaqaanaa taranka jinsi laawe oo loo yaqaano binary fission. Dhambalmis laba isleeg bay u kala go'aysaa. Markay qaybsanto maxaa soo baxaya? Laba unug oo tii hore un la mid ah ayuunbaa soo baxaya. Laba unug oo bakteeriyadii hore un la mid ah ayaa soo baxaya. Maxay inoo soo baxay laba bakteeriya ayaa inoo soo baxay. Maadaama laba bakteeriya ay inoo soo baxeen, laba isleeg oo la mid ah tii ay ka yimaadeen. Waa hab taran, uma baahna labiyo dhidig. Habkaa taran ee laba isleeg ay soo baxeen oo la mid ah kii ay ka yimaadeen waxaa la yaqaanaa binary fission, waana taranka jinsi laawe ee noolaha. Waxaynu eegi doonaa qaybta qaybta ku xigta oo ah asexual reproduction in animals, taranka jinsi laawe ee xayawaanka. Waxaynu ka helaynaa bogga 192. Some species of invertebrate animals, qaar ka mid ah noolayaasha ama xayawaanada aan laf dhabarta lahayn are able to reproduce asexually, waxay awoodaan inay tarmaan hab taran jinsi laawe ah labiyo dhidig aan baahnayn. Hydra waa noole yar oo u eg geed laakiin waa animal. Sawirka halkaa inoo yaalla waxaad moodaa geed laakiin ma aha geed ee waa animal, waa xayawaan. Noolaha yar habka tarankiisa sawirka number 1 waxaa ku qoran in yar oo ka soo biqishay ama ka soo baxday qaybta aad moodo jirida. Waa animal, is not a plant, ma aha geed. Qaybta yar ka soo biqishay tiirka ama jirka uu leeyahay haydarahaasi iyadoo soo biqishay sawir weynaatiba haddana lagu sawiray sawirka labaad. Sawirka saddexaad qaybtii soo biqishay oo ka go'day baa kuu sawiran, ka go'aysa ayaa kuu sawiran. Sawirka afraad qaybtii oo ka go'day baa inoo sawiran. Qaybtaa ka go'day waxay u eeg tahay kaa noolaha ay ka timid. Kadibna waxay qaybtaasi noqon doontaa noole la mid ah noolihii ay ka soo go'day. Habkani waa habka loo yaqaano habka taranka jinsi laawe ee aan u baahnayn lab iyo dhidig. Noolaha yar waxaa loo yaqaanaa hydra. Hydra is a small animal, waa xayawaan yar 5 to 10 millimeter long, dhererkiisu waxa weeye 5 ilaa 10 millimeter, which lives in ponds, wuxuu ku nool yahay meelaha biyaha biyuhu ay fadhiistaan.
دچامها لاسس يو حلمدا اتاچر تو بونويد وحانو كو دكسن يهي هرم بيوتكا اي ترابيس سمول ارگانيسم يسوح سوطا با مركو وح قودان ايو نوليا شيرير with this tentacle is wuxuu ku soo dabaa adima gacmeedyada adima gacmeedyadu waa sawirka inoo muuqda ee buugina ka muuqda page 492 faraha fiqfiqan ee u leeyahay dhexdooda waxa ku yaala afkiisi faraha fiqfiqan buu ku soo qabanayo ku soo dabaya kadibna wuxuu liqayaa wuxuu cunay marka tentacle is waa adima gacmeed mar socod boo isticmaalaya marna waxbu ku qabsanaya iswallows kadibna uu liqaa and digestive system waanu dheefshiida hydra reproduces sexually noolahan yar ee hydra loo yaqaan habtaran jinsi buu leeyahay habtaran jinsi buu maxaa loo jeedaa uga xaan bu soo saara lab iyo dhidiga waa waqtiyo habka kale ee taranka jinsi laawana buu leeyahay labadii habba markaa noolahan uu kulminaya by releasing it is male and female gametes wuxuu soo saara uga xaan lab iyo uga xaan dhidig into the water wuxuu ku sii dhaxdayaa biyaha kadibna isla falgalaan On the other hand, in akala marka laga eego, it also has an asexual asexual method. Hab taran jinsi laawa yule wisi shaun ka soo lagu tusay in figure 4.17. Okay? Waxaan markaa number 1 ka waxa ka soo biqleysa jirkiisa in yaro kuusan. Qaybtaas waxay yeelanaysaa tentacles adama gacmeedyo. Kadibna way ka soo go'aysaa marka ka soo go'do waxay noqonaysaa noola dhameys tiran. Habkan tarankan jinsi laawa ee xayawaankan u sameeyay waxa la yaqaan asexual reproduction in animals. Asexual reproduction in fungi taranka jinsilaawe ee fungus-ka fungus-ku waxa weeye waxyaabahan ku keena bani aadamka aan ambart waa fungus parasite ambart waxyaabahan uu keena waa fungus fungus-ku waxa kamid ah waxaan inaga dhibaato inoo lahayn sida barki moraabaha oo kale waa fungus khamiirsada cuntada noo khamiirsay yeast la yiraahdo waa fungus kadibna fungus-ku qayb kale duwan badan buu leeyahay marka fungus-ku wuxuu yeelan karaa taran jinsi iyo taran jinsi laawo labadaba maanta marka casharkeenu wuxuu ku saabsanaynayaa oo aynu dhiganeynaa ama ciwaankeenu ahaa taranka jinsi laawe fungi have sexual and asexual reproduction wuxuu leeyahay taran jinsi iyo mid jinsi laawo labadaba in asexual method they produce single-celled haploid spores habka taranka jinsi laawo waxay soo saaraan ogxaan badan half ah jinsigoogu ayay soo saaraan oo la yaqaano spores waa pod yar yar oo ilaa macragtaya oo ogxaana these are dispersed often by air currents waxa firdhiya podka yar ogxaanta dabaysha and if they reach a suitable situation hadii ay helaan meel ku habboon they grow new hypha waxay soo saarayaan laama yaryar miqiyo yaryar oo fungus ah xarka yaryar miqiyo yaryar oo fungus ah ayay ka soo biqleya which develop into mycelium kadibna waxay noqonayaan mycelium markay miqiyo yaryar fara badan soo baxaan isbeersadaan waxay kuula muuqanayaan sidii cudbi oo kala shay cad oo sidii cudbi oo kala u eeg oo inagu aynu naqaana caariyo mycelium caariyo ayay noqonaysaa marka caariyadu waxay ka samaysan tahay miqiyo yaryar oo dhuudhuuban oo ilmaaragtaya oo isku tagay kadibna waxaa cad ee cudbida la moodo ee caaryada ayaa loo yaqaan mycelium penicillium fungi and mucor fungi are examples of mold fungi labadaas waxa weeyaan funguska caaryada sameeya which grow on decaying food kuwaas oo ku dhasha cuntooyinka qormaya or vegetable matter ama walxaha khudradda ee aad ku bislaaday ee bururaya ayaa ku dhashaan kadibna waxay ku sameeyaan caaryo Mucor fungi form spherical sporangia marka uu tarmayo funguska la yaqaan mucor ee cuntada qurmiya caariyada sameeya marka uu tarmayo wuxuu sameeyaa dhakamal malaasan oo la yaqaan sporangia halkaas ay ku jiraan sporeski oo gahantii boodka ahayd ee aynu soo sheegnay each containing 100 rings of spores kaas oo ay ku jiraan boqolaal ah boodki oo gahanta aha whereas penicillium fungi halka funguska la yaqaan penicillium fungi form isu sameeyo chains of spores wuxuu sameynayaa halku kaas dhaka malaasan ka sameynayay oo ugaxaan ay ka buuxda kan wuxuu sameynayaa silsilad ugaxaana oo hadba xabada caarada u horeysa ku dhigsanay ka soo go'ayso in yar baynu sabarada ku sharxi doonaa waxa aynu sharaxnay si aynu bal sawir ahaan u fahano qaabka casharkeenu u dhigan yahay si aynu sawir ahaan u eegno
Penicillium fungi. Suppose in a tani tahay cunto in a rodi tahay ka soo qaad ha in a tahay rodi ka soo qaad waaba rodi rodidaasi dhowr maalmood ayay taalay meel dhowr ka maalmood ee meesha ay taalay waxa ku dhalanaya fungus Fungusku inta badan wuxuu la socdaa hawada noolayaashan ilmaaragtiga xanuunadeena ugu keena waxay la socdaan hawada kadibna waxa ka tolbiqli doona fungus ama hayf yar yar ka soo sheekeynay kuwaas oo markay isbiirsadaan noqon doona qaab cudbi ama caariyo oo kale ay sameyn doonaan kadib microfungi marka uu ku dhaco ku dul dhacdo sporeski yara porki yara uga hanti waxa ka soo biqliya halkan waxaad xididda mooda laakiin aan xididda ahayn oo la yaqaano rhizodes kadib halkan waxa ka soo biqli doona laan loo yaqaan hypha walaal miyir ka sheekeynaya xagga sare waxa ku yaala doonta dhaka malaasan dhakada malaasan waxa markaa ku jira ugaxaan yar yar oo pod ah oo loo yaqaano spores this is called sporanchium maxaa loo yaqaanaa dhakadan malaasan sporanchium ugaxaanta ku jirta maxaa loo yaqaanaa spores ayaa ka buuxa laantan taagan waxa loo yaqaanaa sporanchiophore Isboranchio for balayqana. Okay. Waxa la yaqaan waxan xididada la moodo oo xidid ahayn rhizodes. Rhizodes balayda. Okay. Kan markaa waa maxay? Waa mucor. Fungi. Kadib markaa waxa laga yaabaa in halkan hadana hayf iyo kala ka soo biqlo oo taabta halkan roodida kadibna ay halkan ku sameeyaan rhizodes kale oo mid kale hadan halka ka biqlo oo aan ku sameysmo kadibna way farabadanayaan markay farabataan waxay noqonayaan qaab caari oo kale u sameysmayaan funguska loo yaqaan penicillium fungi isagu qaabku u sameysmaya sida kan oo kale way keer duwanaysaa xagga taranka marka uu yeesho hayfayaal farabadan ay isbiirsadaan waxa horta noqon doonaan mycelium waxay noqon doonaan cudbi ayaad moodaa ama muuqaal waxay samayn doontaa cadaan ah cudbi aad moodo haddaba caarada hore ayaa isagu wuxuu ka dhali doonaa spores sporeska uu dhalayo way soo daataan kadibna dabaysha qaada meel ku habboon haddii ay ku dhacaan marka waxay noqonayaan fungus kale kani markaa qaabka uu tarmayo penicillium fungi kana waa maxay mucor fungi okay kani qaabka uu tarmayo wuxuu sameynayaa dhaka malaasan oo ah sporanchium way ku jiraan ugaxaanta yar ee sporeski kana wuxuu sameynayaa silsilad ah maxay spores silsilada sporeska way marba xabad oo horeysa ayaa soo go'aysa oo ku dhacaysa dhulka ama meesha ku haboon ee ay doonaysaa inay ka biqasho kadibna qaabka ay u tarmayaan ayay ku kala duwan yihiin labadaba waa funguska qurmiya cuntada waxa kale oo inoo eegi doonaa asexual reproduction in flowering plants taranka jinsi laawe ee dhirta ay leedahay vegetative propagation waxay la macna tahay in asexual reproduction in flowering plants taranka jinsi laawe ee dhirta vegetative reproduction refers waxay sheegaysaa to the process habka whereby a portion detached from a parent plant halkaas oo qayb ka soo go'day geedkii ay ku taalay develops into waxay noqonaysaa a new plant geed cusub oo dhameystiran Langeed ka soo go'day la beeray waxay noqonaysaa geedkii lamida marka la beero waa marka laga hadlayo taranka jinsi laawe ee la yaqaan asexual reproduction halka waxay noogu joogay cutubhoosaadkeena ahaa reproduction waxaynu ka bilaabi doonaa growth taranki in korriinki and development iyo kobcistii ama doorsoonka ku dhaca noolayaasha markay korayaan waxaynu ku yeli doonaa page ama boga 103
must live in organisms start their lives. But in Oliash, who I capillar and ballooned Nolasha as a single cell on a Kelia Olegana zygote. Zygote Kawa could have cell division for a button. Ketipna, who are no than millions of cells. Ketuna, who I know only a Nolui. This cell divides many times by mitosis. Dour chair pussy gave some yaw tear for a button pussy gave some ya. Unugi. Habko gave some no Olegana mitosis. To produce an organism made up of thousands or millions of cells. Waxaan soo saaraya noole ka samaysan kumanaan iyo malaayiin unug. So growth, sida daraaddeed koritaanku involve is an increase in size and mass. Growth, kelmadda loo yaqaan waxay ku lug leedahay korodhka baaxadda iyo miisaanka. Fat, development, laakiin waxa lagu yiri development involves the changes. Waxay ku lug leedahay isbeddelada dad oo kar ku dhacaya from the zygote to the adult noolaha marka laga soo bilaabo zygote-ka iyo inta uu waayeel noqonaayo muddada u dhaxaysa isbeddelada ku dhacayo dhan waxa loo yaqaan development. In most organisms growth is a gradual process. Korriinka nooleyaasha wuxuu socdaa si tartiib tartiib ah, wax markaaba degdeg u koraya maaha. The rate of growth may be varying in different stages. Way kala duwan yihiin baa lagu yidhi xilliyada korriinku waqtiyo kala duwan ayaa jira oo ay kala badan yahay korriinku. Iminka bani aadamka oo kale marka ilmuhu yaryahay 3 sano oo horeeya korriinkiisu waa degdeg, kadibna marmarka dambe soo argaabiya, haddana markuu qaan gaadhiyo korriinku waa degdeg. Markaa xilliyada kala duwan ee da'da, marna korriinku waa degdeg, marna wuu yar gaabinayaa. Figure 4.19 shows wixiina tusayaa that your increase in weight is rapid and for the first 3 years. Saddex sano ugu horreeya waa degta korriinkeenu xagga bani aadamka. Between the ages of 10 and 16, da'da markaa u dhaxaysa 10 jir ilaa 16 jir, adolescence, xilliga loo yaqaano koraynimada bani aadamka ama foodlinimada, marka xilliga ay qaan gaadhayaan ay madaxa la galaan, korriinku waa degdeg. There is an increase in the growth rate. Heerka korriinku waa degdeg oo aad buu u kordhaa. But after the age of 20, you will probably not grow at all. 20 years wixii ka dambeeya qofku korriin ma samaynayo. Marka waxaynu eegaynaa halka waxa inoo yaala graaf. Graafkan wuxuu sheegayaa korriinka labka bani aadamka iyo korriinka dhidiga bani aadamka. Sida inoo muuqata horizontal line waxa inoo yaala da'dii. Waxay ka bilaabantaa 0 ilaa 20. Vertical line waxay noo yaalaa weight kilogram, maski miisaankii qofka. Siday noo muuqata laynka buluuga ah wuxuu tilmaamayaa korriinka labka. Laynka kale ee buniga ahina wuxuu tilmaamayaa korriinka dhidiga. Markaad eegto 10 sano ee hore, korriinka waxaa badan labka. 11 jir meelaha markay tahay, habluhu qaangaadhnimada way kaga horeynayaan ragga. Kadib waxaad arkaysaa laynk labadii xariiqood oo isgooyey oo isweydaartay oo tii female-ka ama dhidigu ay dulmartay tii male-ka ee labka. Taas markaa waxay sheegaysaa marka ay qaan gaadhayaan, qaangaadhnimadu waxay ku soo horeynaysaa haweenka. Kadibna waxa hor qaangaadhiya haweenka astaamaha qaangaadhnimada bani aadamkuna hormoono la soo daayaa ay ka mid yihiin xagga haweenka estrogen iyo progesterone, halka raggana la soo saaro testosterone. Hormoonkaasi markaa wuxuu keenayaa korriinka degdega. Marka ay da'du ku beegan tahay 15 jir, waxaa bilaabmaya korriinkii ragga oo degdega isaguna 14 jir ilaa 15 jir, 16 jir korriinkii ragga ayaa bilaabmaya oo isaguna degdeg noqonaya. Kadibna korriinka xagga qaangaadhnimada waxaa ku dambeynaya ragga. Waxaa haddana ku sawiran laynkii buluuga ahaa oo dul maray kii dhidiga. Taasi markaa waxay sheegaysaa in xilliyada qaarkood korriinka ay kala duwan yihiin bani aadamku, mar ay badan yihiin labku, mar ay badan yihiin dhidigu.
taasina waxa ku xiran tahay marka habka qaangaarnimada hormoonada hore soo deynta iyo dibdhaca hormoonada. Waxaynu haddaba eegaynaa koriinka arthropoda. Arthropoda waa insectis, waa cayayaan. Cayayaanka yaryar arthropoda loo yaqaano waa kuwa leh jointed legs, lugo xubna badan. Koriinkoodu way qubdhacsadaan, maadaama ay qubdhacsanayaan waqtiga ay qubdhacsanayaan bay koriin degdega sameeyaan. Markay koriin degdega sameeyaan, kadibna qub adag baa kadibna dusha lagaga xidhayaa. Inta qub ka adiga ku xidhaya koriin samayn maayaan. In arthropods, growth in size takes place in spurts. Wuxuu dhacayaa koriinka noolayaasha yaryar ee cayayaanka loo yaqaano kuwa leh jointed legs-ga. Koriinkoodu wuxuu dhacaa si degdeg ah. The crab, casaanyadi, has to get out of the hard covering cuticle before it can grow in size. Korintani baaxaddeedu weynaan ama aanu korin. Qubka adaga ku xidhan waa inay ka dhex dusto oo ay qubdhacsato. When the body has expanded, markay qubdhacsatay ee jirkii uu fido ee uu faaxo ee korin degdega ay samayso, a new cuticle forms and hardens on the outside. Qub adag baa lagu xidhayaa oo cusub kadibna dusha sare kaga xidhmaya. Koriin samayn mayso markaa waqtiga casaanyadu ay ku xidhan tahay, casaanyada ay ku xidhan tahay qubka adag ee sare ilaa qubdhacsi ay samayso. Asexual reproduction in flowering plants. Taranka jinsi laawo ee dhirta. Vegetative propagation waa habka taranka jinsi laawo ee dhirta. Habka taranka jinsi laawo ee dhirta qayb geedka ka mid ah ayaa la soo goynayaa oo la beerayaa. Kadibna qaybtaasi way biqlaysaa, waxay noqonaysaa geedkii geed la mid a. Kaa waxaa loo yaqaanaa habka taranka jinsi laawo ee dhirta. Vegetative reproduction refers to the process wuxuu la xidhiidhaa ama sheegayaa whereby habka halkaasoo a portion detached from a parent plant, halkaasoo qayb laga soo gooyey geedka ay ku taalo, develops into a new plant, ay noqonaysa geed cusub oo dhammaystiran. Habkan waxaa loo yaqaanaa habka taranka jinsi laawe ee dhirta. Waxaynu markaa uga gudbi doonaa cutubhoosaadkeennii, cutubhoosaadka kale ee loo yaqaana growth and development oo ah koriinkii. Waxaynu ka helaynaa bejka ama bogga 130. Most living organisms start their lives as a single cell called a zygote. Noolayaashu waxay ka bilaabaan badi waxa lagu yidhi hal unug oo loo yaqaano zygote, bacrimane. Bacrimane wuxuu ka samaysan yahay ogaxaan lab iyo ogaxaan dhidig oo isla falgalay. This cell divides many times by mitosis. Unugani wuu qaybsamayaa waqtiyo fara badan, waxaana ku dhacaya unuqaybsanka loo yaqaano mitosis oo soo saara koriink. To produce an organism made up of thousands or millions of cells, kaasoo ka samaysan noolaha soo baxaya kumanaan ama malaayiin unug. So, sidaa daraaddeed, growth involves an increase in size and mass. Kelmadda growth waxay ku lug leedahay korodhka baaxadda iyo miisaanka. But development involves the changes that occur from the zygote to the adult. Laakiin development, kelmadda development waxay ku lug leedahay isbeddelada ku dhacaya zygote-ka laga soo bilaabo ilaa inta uu waayeel noqonayo nooluhu. Isbeddelada iyo doorsoomada ku dhacaya oo dhan waxaa loo yaqaanaa development. In most organisms, growth is a gradual process. Badi noolayaasha waxaa lagu yidhi koriinku waa hab tartiib tartiib ah oo wax mar keliya degdeg u koraya maaha. The rate of growth may be varying at different ages. Heerka koriinku way kala duwan yihiin da'aha kala duwan. Saddexda sano ugu horreeya bani aadamka koriinku waa degdeg. Kadibna saddexda sano kadib uu koriinna waa jiraa sidii horena uu ka gaabiyaa. toban jir marka ay gaadhaan ama 12 jir haweenkoo kale koriinkoogu degdeg buu noqdaa. Laakiin wuxuu ka yar koriin degdeg badan yihiin ka ragga, waayo waxaa bilaabmi doona astaamaha qaangaadhnimada marka laga bilaabo 12 jir, 13 jir, 14 jir eeryada. Iyadoo ay ku xidhan tahay hadba nafaqada uu helayo bani aadamka qofkaas uu helayo. Figure 4.19 shows that your increase in weight is rapid for the first 3 years. Sano hore waa degdeg.
between the ages of 10 and 16 adolescents xilliga ay dadku qaangaarnimo bilaabayaan ama xilliga fuudleynimada iyo ama koraynimada ee bani aadamka. There is an increase in the growth rate heerka korriinku waa degdeg xilliyada waayo qaangaarnimada waa bilaabmaysa hormoona la soo saaraa korriinka dedejinaya. But after the age of 20 years, you will probably not grow at all. Da'da, labaatan jir markaad gaadho wixii ka dambeeya wax korriinihi ma jirayaan. Halkan waxay noo yaalla graaf. Graafkaas wuxuu sheegayaa korriinka labka bani aadamka iyo dhidigga bani aadamka. Waxay noo qoran horizontal line age years. Da'di bay noo qoran ka bilaabmaysa 1 ilaa ka bilaabmaysa 0 ilaa 20 years old. Vertical line isagana waxay noo qoran weight miisaankii qofka. Hadba halka uu marayo waxay noo muuqataa 3 sano hore graafka kor buu taagan yahay. Taa macnaheedu 3 sano hore korriinka bani'aadamku waa degdeg. 3 sano wixii ka dambeeyay korriin waa jiraa laakiin sidii hore degdeg uma aha. Marka ay 12 jir meelaha da'du marayso korriinka haweenku graafka hoose ee 12 jir graaf 12 jir wixii ka soo hooseeya graafka hoose waxa weeye korriinka dhidiga. Graafka sarana waa korriinka labka ee buluuga ah. Way isgooyeen oo way isweydaarteen. Waqtiga ay isweydaarteen laga bilaabo 12 jir eriyada waxaa badan korriinka haweenka waayo qaangaadhnimada haweenku way ka horeynaysaa qaangaadhnimada ragga. Hormoonada la soo deynayaa korriin degdeg ay keenayaan. Kadibna raggu qaangaadhnimada way kaga dambeeyaan haweenka. Haddana waxaa ku muuqday graafkii buluuga ahaa oo weydaartay kii buniga ahaa. Taas markaa waxay sheegaysaa qaangaadhnimada raggu inay ka dambeynayso ta haweenka. Waqtiga finalka 20 years old waxaa ku muuqata graafkii meylka ama labka oo ka sarreeya ka haweenka. Taas markaa waxay sheegaysaa korriinka waxaa ku dambeynaya ragga. Marka loo eego dumarka waxaynu hadaba eegi doonaa korriinka arthropoda. Arthropoda waa maxay? Waa cayayaan, waa insectiska ama cayayaanka leh jointed legs, lugaha xubnaha badan. In arthropods, growth in size takes place in spurts. Wuxuu dhacayaa korriinka cayayaanka yarare jointed legs-ka leh si degdeg ah. The crab casaanyada has to get out waa inay ka soo baxdo of the hard covering cuticle before it can grow in size. Korinta baaxad ahaan aanay korin casaanyadu qubka adag ee leedahay waa inay qub dhacsato oo ay ka dhex baxdo. Qubka adag markay ka dhex baxdo ayay kadibna korriin samaynaysaa degdeg ah. Inta qubka adag ku xidhan yahay wax korriin samayn mayso. When the body expanded marka jirkii uu kare u weynaado a new cuticle forms and hardens on the outside qub adag baa ku samaysmaya oo ku xidhmaya dusha sare ee casaanyada ama nooleyaasha kale la midka. And the crab stays in this size casaanyadii baaxaddaasay taagnaanaysaa until the next time it shares its cuticle ilaa iyo ay samaynayso qubdhacsiga dambe. Casharkeennii ama xiisadeennii shanaad ee maanta aynu ku kulannay halkaas ayaynu inoo taagnaanaysaa. Inta aynu ku kulmi doono xiisadan xiisad la mid ah waa macalin cawil oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. وحنهاي وهديقة دوسيدا وحنهاي وندى معلنكا وحنهاي وهديقة دوسيدا وحنهاي وندى معلنكا واجي بريبا او بحلقا وراب شو واجي بريبا وبح لقا وراب شو وحنكو ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا وحنبار واجف كيس وحنبار واجف كيس وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويان مينو سنينو هو
Avan Mayno.